marka aad la sheekaysato arday dhigta mid ka mid ah jaamacadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, arday waliba waxa uu ku sheegayaa inuu barto kulliyadaha Public Administration, Business Administration, caafimaadka qaybihiisa kala duwan iyo wixii la mid ah. Waxaana ku yar ardayda dhigata kulliyadaha leh xirfadaha gacanta sida beeraha, kulumaysiga, engineeringka. Waxaa jira sababo dhowr ah oo ay ardaydu u doortaan kulliyadahaasi. Aynu soo sheegnay oo ugu horreeyo Public Administration-ka waana kuwan qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho oo ka hadlaya caqabadaha ka hortaagan barashada cilmiga culuumta farsamada gacanta oo ay yartahay ardayda barata xilligan. Kuwa horta waxay u barilaayeen waxaa ka mid ah macalimiin oo well-trained ma haystaan, oo macnaha macalimiin ku fiican dadkan waxaan bari kara ma haystaan, dad xoogsato iska jiraan laakiin dad fiican oo waxaan takhasus u leh ma haystaan. Haddii bartaan caqabado badan ay kala kulmi karaan farsamo kale, nayra hadda la joogo qof haddii farsamo barto maanta shaqadiisa inuu wacayo ku dhib u keenayso walo qofkan waa kana wasaq la waayo qababa waxa kale muu bara waayo qofkii dhibaataas uga gambanaa asoo jecel xataa iyo maadadan kale kulumaysiga kuleeto qofka aduu barto dhibaato kala kulmi karaa markaba dardari karo ilaan sharci wadankeen umu yaal oo ilaalin laha xuduudaheen anaga ilaan qofkii markaba wixii asoo doontay inuu maanta nafsidiisa wax usoo dabaashto oo gato dhibaatada kala kulmaya ka badan intuu faa'iidaa xataa dhibaatada kala kulmaya badan marka waxay u door laayeen dhibaatada badatay oo macnaha maadooyinka kale ka fiicanasi u bateen. Horta arrinka maahano Soomaalideen hadda bulshadan oo maahano kuma badno arrinkaas in la barto. Midda kaleetana maahano aan horta markii koobad caafimaad inaa bartaa hubkii ahaay intaa iskuulka dhigana hateer. Midda kaleetana dadka bulshada markii la dhaho maahano ma baratid micnaha dhismaha iyo korontista iyo waxaas waxay ku leeyihiin maahano waxaas wax fiican maa wax lacag laga heli kar maahan sidaas ku dhahayaan. Caafimaadka farsamada kala duwan caafimaadka maahano sida aragtay bulshadeen hadda maahano magaalada waa ka war haysaa dhibaatooyinka ka jira. Marka caafimaadka maahano waxaa loo baranaa sidaa loo badbaadin lahayd qof kaleeta nafsadiisa iyo maahano inaad maahano aad hadda nafsadaada wax isku qabatid dadkaaga wax ugu qabatid bulshadana aad wax ugu qabatid farsamadana maahano dadkan bulshada maahano ma fahansana waxay u baahan yihiin in maahano analsa oo la fahansiiyo inay maahano bulshada farsamada ay fiican tahay ilaa hadda ma fahansana bulshada farsamada muhiimadda ay leedahay. Cali waxa uu ka mid yahay aqoonyahanada ku nool magaalada caasimadda ah Muqdisho. Waxa uu ii sheegay in ardayda Soomaaliyeed aysan fahansanayn micnaha ay leedahay barashada culuumta farsamada, dalkeennuna muhiim u yahay inay bartaan ardayda Soomaaliyeed maadaama aanu leenahay kheyraad badan oo quseeya xirfadaha farsamooyinka gacanta. Mawduuca asaga ah waxaa sababay waxa waaye kolley ardayda ardayda Soomaaliyeed inay fahansaneen in ay jirto culuun kale oo taala mid ah oo ugu bardhiganta ama ka miisaan culus oo job opportunities dhaqso lagu heli karo oo baahi waddankeena maanta ka jirta inay jirto ma fahansanabo. Misaal ahaan maanta dadka sanadkaba intaa soo arday oo bachelor degree ayaa soo qalinjibiso, haddana waxaad arkaysaa job opportunities inta ka hesho waa wax yar, inta kale waa iska jobless xaafadihii bay joogaan. Laakiin haddii jaamacadaha ku dar lahayn qaybo farsamo, kulidi farsamo, elektroniga ha noqoto, ha noqoto engineering, ha noqoto qaybaha building, ha noqoto construction-ka iyo wixii ka carpentry and joinery, ha noqoto oo faryaamaha masonry dhismaha fuundiga, ha noqoto waxa kuli haddii ay baran lahaayeen qofka shahaado bachelor degree oo farsamo ayuu haysan lahaa maanta waa baahi taagan. Ilaa dalkeena waa dalba bursoobare oo baabacsan. Maanta korontada baahideedu way jirtaa farsamayaqaan in la helo, way jirtaa maanta dhismaha farsamayaqaan aqoon in la helo, way jirtaa qaybaha kale oo hadda sheegaya oo faryaamaha in la helo carpentry engineering. Dhammaan waxaasida waa baahi loo qaba. Laakiin Soomaalida waxaa nagu jiray ilbaxnimadeeda ayaa gaaban, ceebaan buu arnaaba. Caalamkana waa shayga ugu qiimaha badan oo qofka lagu qiimeeyo hadduu xifradahaas u wato lagu qiimeeyo, shahaadad la qiimeeyo waa. Laakiin annaga waxaa naga dhacsan mid theoretical oo theory ah oo un kuliyaha caadiga hadduu qofku wato inuu qiimi leeyahay, tanna qalad bay u arkaan. Dalkana Soomaaliya ayaa xilligan u baahan dhalinyaro baratay cilmiga culuumta farsamada si ay kaalin weyn ugu qaataan horumarka dalka. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV.